ama 7 sanoad wax ku dhowba laga yaabaa inay Soomaaliya jirtay waxa aragtay aanu barasab ko kale waa marka gobol laga hadlayo salaan gobolkan oo kale waa wax xafiiska ugu weyn hadii gob xafiiskii barasab ku kiri ku jiro oo guriga ku shaqeynay guri kiraaya oo dhowr iyo 20 wasaaradood ee dalka ka jira 5 ama 6 waxa ka badnayn ay leeyihiin xafiisyo oo inta kale oo dhaniba ay shaambadooga jeebada ku sitaan 2007 sano kadib wax kale laga sugi karaa maxay tahay aqoonyahan Mustafa Takhare oo kaashanaya waayaaragnimada durqsan ee uu leeyahay waayaha dalka iyo dibadda ayaa wuxuu kulan uu la yeeshay dhalinyarada aqoonyahanka gobolka waxaana ugu horreyn uu isbarbardhig uu ku sameeyey nolosha qurbaha iyo tani dalka isagoona markaasi diiradda saarayay dhinacyada sida ay bulshadu ugu adeegaan shuruucda iyo nidaamka ay samaysteen waxaana uu yidhi barnaamijkeenani ciwaanka sidaa ku aragteenba nolosha dalka iyo ta qurbuhu kulay waa barnaamij aad iyo aad u ballaaran maadaama sidaas oo dhan iskuub ku ballaaran yahay falaqeyn dheer kadib waxaan go'aansaday inaan wax yar waxyaabaha keenay inay wadamada reer galbeedku guuleystaan oo ay noqdaan deeq bixiyayaal ka dhigay iyo waxyaabaha inaga naga dhigay in keensiyeen inuu noqono deeq la siiyayaal deeqda ayagu bixinaya qodobadaasaan jeclaystay inaan wax yar isku dul akhrino su'aashii aan ku bilaabay ahayd maxaa keenay inay iyagu ku guuleystaan oo nidaamkoodu noqdo nidaam ka dhigay deeq bixiyayaal ama adduunyadii dunidii koowaad sida iyagu la baxeen innagana ay naga dhigeen dunidii saddexaad waxaa jira horumarka qayb labaad oo iyaduna aad iyo aad muhiim u ah wax weeye shuruucda iyo ku dhaqankeega waana barta ay sartu ka qudhuntay barta ay reer galbeed iyo aynu inagu isku dhaafnay dunida desideeda waxa loo kala qaybiyay qaaradii midoobiyad u baleenayo afrika unbay si magac dunida saddexaad u baleen ugu daraa dhinaca kalena aqoonyahanku waxa uu ka hadlay hay-adda dowladnimo ee ka bilaabma xafiis bulshada loogu adeego isagoona xarunta gobolka awdul tusaale u soo qaatay 2007 sanoadood ama 7 sanoadood wax ku dhowba laga yaabaa inay Soomaaliya jirtay waxa aragtay aanu barasab ko kale waa marka gobol laga hadlayo salaan gobolkan oo kale waa xafiiska ugu weyn hadii gob xafiiskii barasab ku kiri ku jiro oo guriga ku shaqeynay guri kiraaya oo dhowr iyo 20 wasaaradood ee dalka ka jira 5 ama 6 waxa ka badnayn ay leeyihiin xafiisyo oo inta kale oo dhaniba ay shaambadooga jeebada ku sitaan 2007 sano kadib waxa kale laga sugi karaa maxay tahay dad baa laga yaabaa inay filayaan in airport la dhiso dad baa laga yaabaa inay filayaan in dekeda la dhiso dee waa inaad soomaalidu wax ku maamada ninkaad kabaha ka talonaysa kafiisa la eega haddii isagiiba uu xafiis kiraa ku jiro waa ay taali kiri waayeen inay taas sameeyaan dee marka maaha qof dadka bilaamka caqligooga lagu ciyaaro waa inaad tir ahaan dee ma arrintan ma shaqaynayso waayo tiig essentialka ayda ka horreysay maad qabanine tan kale xageed ugu carreys midda kale cashuurta tusaalaano kale imika meel dhaweed mara dhakriyay waxaanan aad iyo aad ugunula talinayaa inaad akhridaan miisaaniyadaha la keena ee ay cashuuruhu ku qoran yihiin oo kale tusaalaano kale arrintii ku saabsanayd miisaaniyad oo kale waxaa jirtay wasaaradda maaliyad oo kale waxay u qaybisatay gobol kasta waxay leedahay qayb wax maaliyadeed ba leedahay waxaan soo qaadan doonaa tusaale ugu soo qaadan doonaa saddexda gobol Hargeysa iyo Burcu iyo Boolan ayaan soo qaadan doonaa odoriskii miisaaniyada ee samaysay waxay tusaalaano kale Hargeysa oo kale 6 milyan uga soo xarooto meesha burca la yidhaahna 1.8 milyan kasoo xarooto buuramana 2 milyan kasoo xarooto waxyaaba cajiibkii waxay ahayd in 6 milyan kii laga reebo Hargeysa 4 milyan ba soo xarooday 10% baa soo dhacday fine burca kale 1.6 baa soo xarooday 0.2 meela wax 10% u dhigma halkan oo kale waxa soo xarooday 2 baa laga doonayay 2.3 baa soo xarooday soo markaa intii la rabay kor buu ka mariyay taas waxay keentay markaa in isagii personally la siiyo aware la siiyo leedhaawad mahadsantay laakiin sida caadiga waxay ahayd dadkii cashuurta bixiyey ee cashuur bixiyayaasha ahaa in lagu abaalmariyo oo leedhaa haddee wixiinii waxaan idinku soo celinay laakiin haddii bulshadii waxa laga qaadayba aanay axoranaynin oo aanay kala jeclaynba oo laga yaabo inta hadli kartaana inay hoos u hadasho oo ay hoostay aan si public aan wixii u sheegi karin
waxayna qorsaa in deelo ugu tunto sharciga noocaas oo kaleena wuxuu noqonayaa law of the jungle baa la yiraahdo waa sharcigii keynta marka soomaalidu waxa ku amaadaan in niman hadlin habartii qeysa oday baa la ii sheegay soomaaliyeeda wuxuu yidhi ininkiisu ka yaabo had iyo jeer hay iyo okay iyo yes taasuna haya deetana wuxuu ku yidhi waara aabo aabo mayduna af soomaaliya ka mid tahay buu ku yidhi waa adigana maalin kasta yes taasuma haysaan mayduna af soomaaliya ka mid tahay marka waxa aad iyo aad u muhiima waxaan meesha aad ku nooshahay hadii aad xuquuqdaada garanaynin meesha doonta baad dunida kaga noolow haddaanad xuquuqdaada garanaynin oo aanad may odhan karaynin oo aanad sheegi karaynin meeshii wax ka jira waa inaad adigu dib isugu noqoto mar kale aqoonyahan mustafa dakhare waxa uu ka hadlay adeegyada aasaasiga sida biyaha halkan iminka tusaale ahaan degmada aynu joogno biyaha waxaa laga yaabaa shabaa inad siisaa layrka dee kuwa rifadaba bixiya securitygii maalmeed waxaan arkiyaba qolo lahayd annagaaba dadkii lahalna oo waxay lahaayeen dibadii waxyaabaa noocaasoo kale ka jira sibay uga jiraan waxaan jeclahay sida ay u jiraan inaan in yar taabto sida ay u jiraan waxa weeye hay-adaha tusaale ahaan oo kale dhakhtarada meelaha iskuullada dadka ilaahay bahasha yarisiiyey meelahay degan yihiin oo kale shirkad buu sameynayaa qofka security shirkadaasi uu sameeyey ilaa 100 qof tababaraya 100 qof tababarayo deetana adiga ka doonanaya waxaad odhanaysaa 2 qof baan u baahanahay laakiin waa wax iska freeya waa wax qofki iyo doonistiisa ugu yeedhanayo laakiin tan halkani waxa yara ahayd si qaab kale u dhigayeenoo waxay isku dhufsadeen un qolooyinkii nadaafadda iyaguna magaalada isku dhufsaday ani waxaan garan waayay waxay dowladdu is qabatay marka nadaafaddii ay cidi ka shaqaynayso layer 3-gii magaalada dee cid kale gacanta ku hayso shaboo kale biyihii dadka siinayso arrintaas weliba wax sii cajiiba shaba iminka 20 sannadood bay jirtaa 20-kaas sannadood ay jirto xafiiskaogu wuxuu ku yaalay barta hadda ku taal waxay ahayd maanta inay 4 tawaaxood ee magaalada ay 4 xafiis ku yeeshaan ugu yaraan 200 dhalinyaraana shaqo siyaameed bartiiba ilaa maanta yaalla laakiin dadkii degmada deganaa ama gobolka deganaa ama dalka ka telinayaba haddii aan lala xisaabtama inaan ciidamo wax weydiinayn ugu dambeynna ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaa su'aalo ku ganay aqoonyahan mustafa dakhare isagoona waa aqoonyahanku uu su'aalahaas uu mid uga jawaabay cabdirasaaq cumar macaduuliyo telefishinka CBA Borom.